halkan waa hiraween daawadayaal madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa markii ugu horeysay waxa uu si faahfaahsan uga warramay dagaalkii ciidamada fara badan oo waddankiisa lagu dilay oo ka dhacay deegaanka Boolmareer ee gobolka Shabeellaha Hoose markale ku soo dhawaada xogtan oo dhameystiran hadeenu ku bilaawno madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Kaguta Museveni waxa uu sheegay in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday fariisinkii ciidankiisa ay ku lahaayeen degmada Boolmareer ee gobolka Shabeellaha Hoose ay gaarayeen ilaa 800 oo xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab madaxweynaha waddanka Uganda ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay ka argagaxeen weeraradii ku bilowday qaraxyada ee ku soo qaadeen Al-Shabaab waxa uu sidoo kale sheegay in tirada dhimashada ee ciidankiisa halkaas ka soo gaartay u dhaxayso 50 ilaa 100 waxa uu madaxweynuhu sheegay in ciidankii Soomaaliya uu joogaan furin dagaal isla markaana aysan ahayn kuwa samafalyaala waxa uu sheegay in xilli waliba ay dhici karaan qasaare ciidankii soo gaara sidoo kale iyaguna ay door weyn ku leeyihiin xasilinta Soomaaliya sida uu hadalka u dhigay Yoweri Kaguta Museveni madaxweynaha waddanka Uganda ayaa waxa uu sheegay in ay si laba jibaari doonaan howlgalada ciidankiisa ay ka wadaan Soomaaliya isla markaana ay garab siin doonaan dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dagaalkii jimcadii ka dhacay degmada Boolmareer ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu ahaa mid ka mid ah kuwa ugu qasaaraha badnaa ee Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisimo ay leeyihiin ciidanka ATMIS ee qaybta ka howlgalka Midowga Afrika waxaana weerarkaasi Al-Shabaab u gacan galay hub fara badan iyo geerid halkaasi ku gubeen weli ciidanka Uganda si rasmi ah ma aysan ugu soo laaban fariisinkoodii waxaana la sheegay in hadduu soconayo abaabul ay wadaan ciidamada AMISOM guud ahaan oo ku aadan sidii gacanta Boolmareer dib markii lagu soo celin lahaa ciidanka Uganda ee ATMIS qaybta ka kuwaas oo halkaas kaga baxay jimcadii markii weerar xoogan lagu soo qaaday ku dhawaad 50 laga dilay hub fara badan looga gafurtay waxaa sidoo kale halkaas ka farxamay xubno ka mid ah ciidamada ATMIS kuwa Uganda ee halkaas lagu weeraray madaxweynaha waddanka Uganda ayaa waxa uu sheegay in uu tacsiinayo dhammaan askartii halkaas lagu dilay isla markaana ATMIS looga gabahan yahay in ka warhayso qoysaska ay ka baxeen askartii Ugandeeska ahaa ee halkaasi Shabaab ay ku dileen jimcadii la soo dhaafay sida warshada muuqaalkan waxaan idin kula wadaagi doonaa halkan goor waliba wararka iyo sida kale bixinada ku saabsan dhacdooyinka dunida ka dhacaya nabadgelyo Bishaar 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $100 hadaba macaamil ku shuban $50 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraale ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraale sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba $5 oo hel 17 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1/4 gees airtime xidig 240 reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo